saaka guddida sare ee hay'adda shaqaalaha dawladda oo ka kooban qaybaheeda kala duwan ee hay'adda shaqaaluhu ka kooban tahay waxay kulan xogsiin iyo xog qaadasho ay ugu yimaadeen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka waxa aad iyo aad hay'adda shaqaalaha dawladda marka koobaad ugu sharaf uguna farxada in madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ay noqoto hay'addii ugu horeysay oo u yeedho si uu xogna uga qaato dardaaran iyo amarna ugu faro hay'adda shaqaalaha dawladda in loo yeedhay waxay la macnatay xuduudii shaqaalaha qaranka oo dhan in la isugu yeedhay isla markaana loo sheegay dardaaranka iyo dardargelinta qaranka sida uga go'aantay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland inuu qaranka shaqaalihiisa oo qiimaha u hayo hay'adda shaqaaluhu iyadoo ajiibaysa madaxweynaha saaka halkan ugu timid iyagoo ka wada hadlay qodobo dhowr ah ugu horeyn madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxay hay'adda shaqaalaha dawladdu ka warsaysay waxay hay'addu u igman tahay waxay ku aadan tahay iyo mustaqbalka dhow waxaan higsanayno in doonayna qarankan in lagu qurxiyo ama habkiisa shaqayneed kor loogu qaado waxaan ka warsaynay madaxweynaha dardargelinta tirinta shaqaalaha dawladda si loo tayeeyo shaqaalaha dawladda in laga maarmaan tahay in la tiriyo oo cududooda iyo tiradooda iyo baahsanaantoodaba la soo helo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland si weyn buu u qaatay isla markaana u ballan qaaday inuu garab iyo gaashaan buuxa ugu yahay in qaranku laba kacleynta degdeg ah u galayo inuu dib u habeynta ugu horeysa uu ka bilaabo hagaajinta shaqaalaha dawladda hay'adda shaqaalaha dawladdu iyadoo arrintaas ka duulaysa waxay dhawaan bilaabaysay tirinta iyo tayeynta shaqaalaha dawladda si loo helo tiro sugan marka tiro sugan la helana ay noqoto in lagu dabagalo ama la hagaajiyo intii kulanku socday madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu si adag uga hadlay dabagalka saacadaha shaqada la dagaalanka musuqmaasuqa waqtiga in shaqaalaha dawladdu adeegga ummadda ay siiyaan waqtigana u ilaaliyaan adeeg hufan oo diyaarsan ay ummadda siiyaan indho soo jeedana wuxuu ku eegay mushaarka shaqaalaha dawladdu qaataan sida loo kobcin karo halka loo horumarin karo dhammaantoodba hay'adda shaqaalaha dawladdu ugu dambeyn halka waxay ka cilaabinaysaa in tirintii iyo dabagalkii shaqaalaha dawladdu uu hadda furmayo madaxweynaha aan uga mahad celinay garab jooga iyo baljooga oo arrintaasi uu ku garab joogsaday muddada tirinta shaqaalaha dawladda ee la sugayo tirada saxda ah waxay qaadan doontaa muddo 60 cisho ilaa 70 cisho ku siman madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu amar ku bixiyay in inta la sugayo tirada saxda ee shaqaalaha dawladda si loo qaato baaxad weyn oo shaqaale in 70 cisho dawladdu aanay qaadan doonin shaqaale cusub balse ay kala hufi doonto intii hore shaqaalaha ee qaranka u diyaarsanayd arrintaasi waxay bishaaro u tahay dhammaanba shaqadoonkii qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland dhalinyarada ahaa in loo kala hufayo shaqadii hore ee isdhex taallay si loo helo shaqo abuur wanaagsan si odayaasha iyo waayaaraga dalkeenu ay u helaan hawlgab wanaagsan oo qaranka uga baxaan si aan u soo ogaano da'ahooga si hawlgabkiina si wanaagsan loogu sagootiyo isla markaana gacmo aamina loogu ogaado dadkeena da'du heshay laakiin dadaalka badan qaranka u soo galay hawshaasi maanta bay heshay taageeraha madaxweynaha iyo baaljoogsigiisa waxaan ugu bishaareynaa dhalinyarada jamhuuriyadda Soomaaliland in shaqo abuur wanaagsani oo halkaas ka soo bixi doono waxaan sii goodinaynaa cid walba oo doonaysa dheefta qaranka inay qaadato laakiin aan u dhabar jabin aan doonayn ummadda inay u adeegto laakiin ay hesho cashuurta dadka laga guray inay ku mishaar qaadato iyagoon doonayn ummadda inay u adeegaan iyagana goodi bay u tahay waxay bishaaro u tahay shaqaalaha dawladda ee dareemayay in siyaasadahooga iyo horumarintooda iyo hawlgabkoogaba ay ku hortaagneed in xogtooda la helaayay inay maanta hawshaasi soo bilaami doonto hay'adda shaqaalaha dawladdu waxay uga mahad celisay madaxweynaha kulankaas oo ku qaabilay qiimeynta uu siiyey iyo sida uu fahamsan yahay una dareensan yahay xuduudda shaqaaluhu la kordhiyay inay tahay qaran tis qaada shaqo horumarta iyo qaran dhammaantii u wada jeeda horumar dheer inuu higsado dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu